wargelin wasaaradda horumarinta maaliyadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo ka duuleysa waqtiyada ururinta cashuuraha iyo dardargelintooda maankana ku haysa dib u dhacyada ku yimid cashuuraha iyo dakhliyada kale ee xeerarka cashuuruhu jideeyeen ee ku waajibay shirkadaha isgaarsiinta waxa ay ku wargelinaysaa dhammaan shirkadaha isgaarsiinta dalka inay sida ugu dhaqsaha badan isaga soo bixiyaan cashuuraha iyo dakhliyada kale ee hoos ku xusan كو عشورتا معاش المعاشكا غناسيكا اي ساندكا لابوكولي يوكوبيا لاباتانكا لابا عشورتا معاش المعاشكا شاقالها سادح عشورتا ايبكا اديجيدا يبداعادها اي جي استيغا افر اجوروينكا عسبونيسينتا ليسا مادا اسكارسينتا شان اجورادا كرادا هيريركا يبورها وحانا لفرايا ان ماركا اي صوبيحين ايان عشورتا اي راعان تلمامهان صوصودا حساب حركو دا ساندكا لابوكولي يوكوبيا لاباتانكا اوهان تدوريسان فوامكا حساب علينتا عشورتا معاش المعاش كغناسيكا سندكا لابوكوني يوكوبيا لاواتنكا او سيحان فومكا حساب علنتا عشورتا ايبكا اي جي اس تيغا او وطاعة دايمها ايا فافاهنتا عشورتا ايبكا اي اي كاريبين معاميشو دا فومكا حساب علنتا عشورتا معاش المعاش شقالها او وطاعة حاشيدا مشار بحنتا او سيحان ايو هشيسيادا غناسي اي شركاته غلان ugu dambeyn waxaa la farayaa maamulka shirkadaha isgaarsiinta in ay ku soo bixiyaan cashuurahaas muddo 10 maalmood gudahooda oo ka bilaabmaysa 22ka bisha May sanadka 2022ka iyadoo cidii muddadaas ku soo bixin weydana laga qaadi doono talaabo sharci oo ku haboon dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dhaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed